السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين ولا ليل سودة وادة مانت مغال كان وحان إنو كلا وداغيا قف كستا أو ليس دقالي أما لعقيري أما دقالي حوما وهايستو أفر تلاب وقاضيو وسمينا يو آن هبو إنو دقالي يو لعق وكهلي دونو وأن كسو إيجينا يو سنة رسول صلى الله عليه وسلم يو قرانك وأفر تلابو oo practical wallahi waan hubaa in daqaalaha uu isbedelayo oo aad hanti helaysid oo aad irsaaqadu ku waasic noqonayso waxaan idin la wadaagi doonaa duco saxiixul muslim ku sugan oo saxiixa oo fakhriga lagaga baxo oo daqaale lagu helo ayaan muqaalkan gudihiisa in kula wadaagaya waxaan jeclaan lahaa xataa hadaadan adigu culays daqaale ku haysan dadka ehelkaaga iyo qaraabadaada ee mararka walwalka daqaale haysta inaad muuqaalkan aad la wadaagtid sida ay u dabaqaan sidoo kalena aad seefgaraysataan oo note aad ka qaadataan qodobka koowaad ayaan markii irsaaqada aan ka hadlayno aan gudagelayaa tallaabada koowaad tallaabada koowaad walaalayaal aan samaynayno si aan dhaqaale inagu filan iyo irsaaqad waasica u helo waa in walaalayaal aan dembiga iska ilaalino sababtoo ah maxayn uga bilownay in dembiga la iska ilaaliyo qofku markuu dembigu ka dhaco oo dembi ka dhaco irsaaqada ayaa ciriiri ka gasha albaabada irsaaqada ayaa isxira dembigu wuxuu leeyahay in dhaqaalihii kugu yaraado in ay lacagi ku soo gelin inaad busaaradaad ku jirtid marka walaalayaal dembiga baryahan dambe wuu fudud yahay meel kasta xumaan ayaa lasoo dhigayaa cantii ayaa badan wax qof walaalkaa raalli ka ahayn waad isagoon kula joogin aad ka sheegtid waxaa badan dulmigii waxaa badan qabyaaladii waxyaalo badan oo dembi ah ayaa bulshadeenna saameyn badan ku yeeshay dembigaasi saameyntiisa koowaad waa in uu dhaqaalahaaga iyo hantidii kusoo gelisay lacagtii uu kaa xadido marka walaalayaal dembiga bini aadan bay nahay macsuumiin ma nihin ambiyada keliya ayaa dembiga laga ilaaliyay iyo malaa'igta haddii dembigaasi naga dhaco waxaad samaysaa marka koowaad laba ragcaad oo tuko ilaahay u toobadkeen la imow sayidul istikfaar allahuma anta rabbi laa ilaaha ila anta khalaqtani wa ana cabduka wa ana calaa cahdika ducada istikfaaraha akhriso أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلهي أصلى الله مركز تقدم بك هادعو إلا الشيطان كوكدا ليو دم بك كوكلي أدونا استغفارتا إيو توبة إيو دم دعفك هكدا لي مركا كواد وحين سمينا إنا تلابة كواد دم بك أي نسك إلا لنا إنا سيد إلهي رساق دي نوغو صواعي واسعي وقودك كواد وقودك لباد ولا ليال أهني لو ذاقي واستغفارته استغفر الله يعني استغفارته وحي كاديغيسا فضل والله دغالت كويليسا وبالله دغالت كويليسا والله عقم نول ايات كويليسا ما اهي يعني خيال ومالي لبقي ساعة يعني لو داقيا لبقي سو ولبا الشيخ عن كسو حيجينا يو قصيدة كواد والشيخ مصطفى حاتي اسماعيل واتقانان شيخ هنا إله حبديو ايا وكغور رمينين دان يراه oo maalintii 2000 oo jeer astaghfirullah la yimaada ka bacdi noloshiisa wuxuu yiri waxba ima hor istaagaan wax kasta waan helaa markii dambena wuxuu hooyadii kula tiriyey inay iyaduna istighfaar ay la timaado oo dukaan ku haysata meel suuqa waxaa dhacday in macaamiishii oo dhan dukaankeeda u soo leexdaan oo dukaankeedii ka cambirmo dukaamadii kale markay istighfaarta la timid marka 2000 iyo ka badan basaad u tirsatid waxaan kula talin lahaa in aad bahalkan yar oo istighfaartaad ku tirsan kartid dhikriga inaad soo gadatid waa tasbiix counter baa la dhahaa gaar ahaan kuwa layrkas kale oo layr yaro bluug ah oo kale ayay leeyihiin inaad bahalkaas soo iibsataan ayaan kula talin lahaa waad ku istighfaarsanaysaa habeenkii markaad seexanaysid maalintii tirada aad samaysay oo kale ayaad ka ogaanaysaa marka walaalayaal qisada labaad daaciga reer sacuudi cabdiraxmaan luxayn ayaan ka dhagaystay oo maalin muxaadiro ka galay istikfaartay fadligeeda kabacdi markuu muxaadirada dhammeeyey
ayaa nin dhalinyaro ay ridda ku istaajiyey. Wuxuu yidhi, sheekh, waxaan rabaa inaan qiso istikfaarta kuu sheego. Waxaan anigu maalintii istikfaarsadaa 30,000 oo jeer ama wax 30,000 ku dhowdhow. Maan rabin inaan dadka dhexdiisa kugula wadaago, laakiin waan kuu sheegi lahaa. Markaa sheekhu wuxuu weydiiyey su'aal, maalintii haddaad 30,000 oo jeer astaqfirullaha tiraahdid, maxaad faa'iido ka aragtay? Maxay qisadaadu tahay? ninka dhalinyarada wuxuu la wadaagay, wuxuu yidhi, sheekh, wallaahi oo billaahi tallaahi, maalintii markaan 30,000 oo jeer 30,000 oo jeer wax ku dhowdhow istikfaarsado, wallaahi maan arkin wax kastaan ilaahay weydiisto wuu siiya. Wax kasta aan ilaahay ku codsaday waan ka helaa. Wax kasta aan ilaahay uga baahdo waan ka helaa. Yacni waa cajiib. Waxaa laga yaabaa ninka dhalinyarada wax kasta ducadiisiiba inay maqbuul ay noqotay markuu istikfaarta la yimi. Qodobka labaad, waxaan idinkula talin lahaa inaad istikfaarsataan. ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay, faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniin. biamwaal yacni ilaahay mahal iyo awlaad iyo roob iyo naxariis iyo irsaaqad maal dhaqaale ayuu istikfaarta idinku siinaya. waa qur-aanka ay ku sugan tahay. istikfaarta waa tallaabada labaad ee qofku sameynaya istikfaarta. tallaabada saddexaad wuu isku jirtaa. waxaa jirta duco saxiixul muslim ku soo aroortay oo abu hureyra uu soo wariyey kitaabu ducaa iyo saxiixu jaamic kutub badan lagu soo wariyey oo fakhriga lagaga baxo. dhaqaale xumada iyo dhaqaale yarida iyo lacag la-aanta ayaa lagaga baxaa. ducadan screenshotna waad ka qaadan kartaan, halkan ayaan idiin soo dhigayaa. sida oo kalena commentiga waxaan jeclaan lahaa inuu soo dhigo qofkii maartay marka awooda. ducadan walaalayaal, ilaahay ayay ammaanaysaa dembiga, yacni qofku dembigiisa ayuu ku qiranayaa. faa'iidooyin badan ayay leedahay ducadan. ducadan markaa walaalayaal waxay u dhigantaa sidan soo socota: allaahumma rabba samaawaati sabci warabba alardi warabba alcarsha alcadiim rabbanaa warabba kulla shay فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين واغننا من الفقر. يعني الهي وحو قفك امانيا او الهي بو امانيا او الهي ما ارتي ايو كمغن قليا شيطانك او محايا هيدي الهي ايو مرك لباد امانيا اخر كان الهي وحو كعود سنيا اقض عنا الدين الهي دين تنغا قد واغننا من الفقر فقرينا naga koryeel oo qani naga dhig oo taajir naga dhig oo ilaahay waxna sii yacni iqdi cana addayn waaqninaa min alfaqr. marka walaalayaal, ducadanna inaad akhrisataan xiliyada salaadaha marka laga baxo ayaan idinkula talin lahaa. wallaahi dhaqaalaad ku helaysaan oo waa tajribo oo annaga ayaan tijaabinay. waa duco saxiixa. ducooyinka kale ay ku soo aroortay irsaaqada ku kordhin kara waxaa ka mid a rabbi ikfir lii wahdini wajburni wacaafini warzuqni warfacni oo ragcadda labaad ee taxiyaadka iyo salaada iyo la akhriyo ayaa iyadana irsaaqad lagu helaa. allaahuma inii acuudu bika min alhami walxusni waalcajzi waalkasli waaljubni waalbukhli waqalabati addayni waqahra rijaal. oo iyadana adkaarta sabaaxda iyo adkaar almasa adkaaraha kusoo aroortay iyadana irsaaqad baa lagu helaa. waqalabati addayni waqahra rijaal, ducooyinka irsaaqada lagu helo ayay ka mid tahay. waxaa haddaba walaalayaal aan la kulmay nin dhalinyaro ah uu iga sheekeynayay dad ganacsata badan uu la saaxiiban yahay oo dhaqaale fiican haysta. wuxuu yidhi, sakariyo, dadkaas inta aan arkayay hal dhaqan baan ka arkay. cibaadadooda ayaa aad u badan. salaada markay ka baxaan aroor waxaa laga yaabaa inuu 3 jeer oo qur-aan akhriyo, inuu maalintii 10,000 oo istikfaara la yimaado, in uu duco badan la yimaado oo ilaahay weydiisto irsaaqad waasica oo xalaala. cibaadadooda badanna maalkoodii ayaa ilaahay ku barakeeya oo u batay. marka qodobkan ducada, ducooyinkan la akhrinayo iyo ilaahay irsaaqada laga bareeyo
waxaan ku lamaaninayaa inaad cibaadada kordhisid oo maalin kasta suuratu lbaqra akhridid oo ducooyinkan aad akhridid oo ilaahay aad ka codsatid inuu irsaaqad iyo xalaal waasica ku siiyo. Qodobka afaraad, tallaabada afaraad ee ugu dambaysa, waxaan ku soo koobi lahaa inta aad ducooyinkan akhridaan keliya meel hala fadhiisanin oo waayo irsaaqadii iyadoo socota idiin soo geli mayso, waa in ayna camal samaynaa oo la nimaadnaa. Camal ayaad samaynaysaa qodobka afaraad, yacni wuxuun gacanta la gal adigoo dembigii iska ilaaliyey, istikfaartii la yimid, ducooyinkan akhriyey, cibaadada kordhiyey. Marka camalka yar aad gacanta la gashay, ilaahay ayaa barakeynaya oo bahal irsaaqada ayaa saa ilaahay kugu soo daynaya. Waayo diinteennu waa diin ficil u saaxiiba, oo ilaahay muminka qawiga ah ee aan gacantiisu wax hoorsan ee isagu wax bixiya ayuu ammaanay. Marka haddii aadan markaa dhaqaale aadan haysan, xirfad baro, ilaahay irsaaqadaa kugu siiyo. Haddaad wax yaroo dhaqaale haysatin, camal uun ku bilow, wax camal, wax rogrog, wax dilaal, wax samee camal. Gacanta qodobka afaraad la gal, irsaaqadii kugu soo geli karto oo asbaab kuu noqonaya. Marka waxaad arkaysaa siduu ilaahay u barakeeyo oo ilaahay wixii yaraa uu barake kuu geliyey ood fakhrigaba aad tuurtid. Qisooyinka istikfaarta iyo asbaabahan haddayn isdhahno halkan ku soo kooba, maba soo koobi karnaba. Marka walaalayaal, afartaa qodob ayaan maanta muuqaalkan aynu kula wadaagayaa. Qodobka koowaad waxaan yidhi waadoo dembiga iska ilaaliya, qodobka labaadna waadoo istikfaar badan la yimaada, qodobka saddexaadna waadoo adkaartan iyo ducooyinkan akhriya lagaga baxo fakhriga oo ilaahayna cibaadada u kordhiya, cibaadada badiya. Qodobka afaraad ee ugu dambeeyana waa adigoo camal sameeya, asbaab u noqda inay irsaaqadaasi kusoo gasho. Intayn insha allah muuqaalkan muuqaal ku-xiga ku kulmi doono. Jimco wanaagsan. Wa walaalkiin Zakariya Cabdullaahi Cali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.